daawadayaasha sharafta badan ee la socda channel-keega waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha ama suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaan ku hormari doonaa West Ham United ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka Barcelona ka tirsan ee Munir Al-Haddadi Barcelona ayaa xidigan aan siinaynin fursad inkastoo uu ka soo muuqdo kulamada muhiimka ee kooxdiisa haddana Mundo Deportivo waxa ay warineysaa in ciyaaryahankan ay dalabyo kaga imaanayaan kooxo waaweyn oo ka dhisan Ingiriiska West Ham United ayaa hadda noqotay kooxdii ugu dambeysay ee 23 sano jirkaan soo dalbata. Chelsea ciyaaryahankeeda Gary Cahill ayaa dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta Arsenal. Difaacan Arsenal waxay dalbatay in si amaah leh loo siiyo maadaama inta badan dalabyo ay kaga yimaadeen kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Labada kooxood ee ka dhisan magaalada London maadaama ay aad u xifaaltamaan waxa adkaan doontay in Arsenal ay aqbasho ama Chelsea ay aqbasho in Arsenal ay siiso xidigan. Sodonis Daxsana jirkaan ayaa lala xiriirinayaa inuu ka tagi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea sababtoo ah ilaa iyo hadda ma helin dooqa iyo sidoo kale fursada koowaad ee kooxdiisa tani markii Mauricio Sarri loo dhiibay kooxdan. Nabil Fekir ayaa Real Madrid soo dalbatay. Kubasameeyaha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa dalab ka helay kooxda kubadda cagta ee Madrid sida ay warisay majalada Marca. Inkastoo xidigan hore ay u raadinayeen kooxo badan oo ka dhisan Ingiriiska sida Liverpool, haddana Liverpool waa ay ka maarantay maadaama ciyaartoy kale ay la soo wareegtay. Sida darteeda Chelsea ayaa hadda dagaal xoogan kala kulmi doonta Real Madrid maadaama Blues yana ay rabto in xidigan oo heshiiskiisa dhamaan doona 2020 ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxaa lagu soo waramayaa inay indhaha ku hayso Callum Hudson-Odoi oo ah ciyaaryahan da'yar kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan sida la warinayo waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi, haddana Borussia Dortmund ayaa dhankeeda rabta in ciyaaryahankan ay qaadato. Kooxda ka dhisan Jarmalka ayaa la aaminsan yahay in 18 sano jirkan Chelsea ka tirsan fursada aan la siinaynin ay dalab ka gudbiyaan maadaama uu la mid yahay ciyaartoyda sida Jadon Sancho iyo xidigaha kale ee Arsenal ka tirsan ee Reiss Nelson. Bayern Munchen ayaa dalabka ugu dambeeyay ka soo gudbin doonta xidiga la yiraahdo Odoi kaasoo ka tirsan ciyaartoyda ka soo baxay akadeemiyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Thomas Partey ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuusan ku faraxsanayn Atletico iyo la shaqeynta tababare Diego Simeone. Xidigan u dhashay wadanka Ghana ayaa la sheegay shalay inuu rabay ama laga baahiyay inuu rabo ka tagista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, balse ciyaaryahankan ayaa ugu dambeyn sheegay inuusan fahamsanayn wararka suuqa kala iibsiga ka jira oo sheegaya in xaalad kacsan ay ka jirto isaga iyo kooxdiisa. Odoi ayaa sheegay inuu dareemayo kaliya xasilooni uuna rabo inuu sii joogo kooxdiisa maadaama uu ku qanacsan yahay bandhigga iyo weliba la shaqeynta tababare Diego Simeone. Difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea David Luiz ayaa lagu soo waramayaa in bisha January la iibin doono. Xidigan oo hadda noqday 31 sano jir, Chelsea 2016 ayuu ku soo laabtay markaas oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Horaanteedan inta u dhexeysay 2011 ilaa 2014 ayuu ku sugnaa kooxda ka dhisan London, balse Blues ayaa hadda rajaynaysa ciyaaryahankan sanadka soo socda inay bedelaan maadaama ciyaaryahanno da'yar uu dalbanayo tababare Mauricio Sarri. Alvaro Morata iyo Gonzalo Higuain ayaa isdhaafsanayaan kooxaha kale ah Chelsea iyo AC Milano, iyadoo labada ciyaaryahanba ay dhibaato muuqata ay ka qabaan kooxooda. Chelsea weeraryahankeeda ayaa lala xiriirinayaa bisha January inuu ka tagi doono garoonka Stamford Bridge kadib markii uu ku guuldareystay koox shaqeynta tababare Mauricio Sarri. Ilo ku dhowdhow majalada la yiraahdo Sports Media Stu waxa ay warinayaan inuu AC Milan ay diyaar la tahay Chelsea inay siiso Gonzalo Higuain yana ay qaadato Alvaro Morata. 6 bilood oo amaah ayuu Chelsea ku joogi doonaa Higuain, kadib ayaa la ogaan doonaa qorshaha ah haddii ay iibsan doonaan iyo haddii ay iska celin doonaan xidigan. Alvaro Morata ayaa dhankiisa 18 bilood oo amaah ku joogi doona kooxda kubadda cagta AC Milan, iyadoo la ogaa ciyaaryahankan haddii uu amaahdiisa dhameysto inuu ku laabanayo Juventus. Higuain ayaa Chelsea raba sababtoo ah waxaa jooga tababarihiisii hore ee Mauricio Sarri. Manchester United kastoo Manolas ay daawadeen todobaadkan Juventus markii ay Roma la ciyaareysay, xidigan Griega u dhashay ayaa Roma ka tagi doona bisha Juun. 36 milyan ayaa lagu fasixi karaa. United ku waxay doonaysaa inay soo qaadato xidigan Tuto Mercato, waxay warineysaa in Manchester United ay indhayaal u dirsatay ciyaaryahankan si loo soo qiimeeyo bandhigiisa kulankii Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Rome ee todobaadkan la ciyaaray. Barcelona difaaceeda dambeedka bidix ee Jordi Alba ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo heshiis cusub inuu u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
alba oo ku soo biiray Barcelona ayaa hadda heshiis 3 sano oo la rajaynayaa 9 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkii ciyaaryahankan hadii uu aqbalo inuu heshiiska cusub u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka sare ee kooxda Manchester United ayaa la diyaar ah bisha January inay u ogolaadaan Solskjaer inuu galo suuqa kala iibsiga isagoo soo qaadan doona ciyaaryahanno difaac ka ciyaara. Bartilmaameedkooda ugu weyn waa Toby Alderweireld. Manchester United bartilmaameedkeeda ugu weyn waa Toby Alderweireld kaas oo ay rabaan inay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Solskjaer ayaa la tijaabin doonaa inkastoo lacag badan Manchester aysan siin doonin hadana ku dhawaad ilaa laba ciyaaryahan ayaa loo ogolaan doonaa inuu kooxda ku soo kordhiyo. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan ama xalqada koowaad ee wararka kubadda cagta gaar ahaan kuwa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada mahadsanid.